xasuuqii <laughs> <hasa> wagaala waxa uu dhacay tobankii bishii februari ee sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo siddeetankii waxaana saldhig ay lahaayeen ciidamada cirku oo shan iyo toban kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada wajeer lagu uruuriyey shan kun oo qof oo u dhashay qabiilka digoodiga oo ka mid a qabaayilka soomaaliyeed ee dega gobolka waqooyi bari kenya waxay sheegtay in qabiilkaasi oo qabiilooyin kale uu dagaal u dhaxeeyey ay diideen inay hub ka dhigaan arrintaasi waxaa wa e ka wareeshay dowladdii soomaaliya iyadoo madaxweyne maxamed siyaad barre uu ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo cad haddii kenya aanay joojin ololaheeda isirsifayntaa ee ka dhankaa dadka soomaaliyeed waxaana uu ku dooday in waajib soomaalinimo uu saaran yahay dowladdiisa ciidamadana heegan la geliyo oo ay sugayaan amar keliya sida ku cad xogta oo lagu kaydiyey barta internet-ka ee macluumaadyada adduunka lagu dhiteeye magaceeda la idhaahdo wikibediya dadka ayaa intooda badan waxaa laga soo uruuriyey guryahooda iyo waddooyinka waxaana la geeyey garoonka diyaaradaha ee wagaala iyadoo loo diiday cuntada iyo biyaha waxaana laga saaray dharka iyadoo lagu amra in dhulka oo kulul ay jiifsadaan sida uu cabdirisaaq nuur oo wakhtigaasi ahaa arday u gudbayey dugsiyada sare kana mid ahaa dadkii badbaaday uu u sheegay telefishinka aljazeira sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii waxaa jiray kufsi aan xad lahayn oo lagula kacay haweenka iyadoo la jirhdilayay qof walba oo gacanta lagu dhigay sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqda aadamuhu tirada dadka la laayay waxay goobjoogayaashu ay sheegeen inay ku qiyaaseen shan kun oo ruux laakiin dowladda kenya oo in badan diidanayd wixii dhacay ayaa waxay sheegtay in toddobiyo konton qof oo keliya lagu dilay howlgal ay sameeyeen ciidamadu bishii oktoobar ee sannadkii labadii kun ayaa dowladda kenya waxay sheegtay in si khalada loo dilay dad shacab ahaa أصاها تي صنات بدو يكون يسدي دي أيا جودي قد دي, دي بوها شي سينتا إرونتا يا عدالة دالا سامييي وحنا جودي داسي هاو شو دو أي هاي خو سامييان حصوقي كاد عاي جودي قاسي وحن مضح لوغا دي جاي باتوال كيبلاغا ويساغا قولي سالاغو إي دي إي نو قايب كا ها عيدا مضو أي حصوقين شعب كا رايلا أو دينغا وحيلي قاسي ها رئيس الوساري كايا كا وحا وسوتشي دي كو masuulka ka ahaa xasuuqa wagaala isla markaasina dadkii la dilay loo sameeyo madxaf lagu xuso sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii ayaa taallo loo dhisay xasuuqaasi waxaana lagu xardhay magacyada afar boqol iyo labiiyo siddeetan qof iyadoo magacyadaasi laga soo qaatay guddiga xuquuqda aadamaha ee kenya برس هابكي كتالينا يي مقالادا واتشا أحمد عبد الله أي وحا وشاقاي ينولي ولي أي حنون كوها يسو إن دادكي حسوق <applause> قيستي أي نوليهين وإلا تشوغا إيا دو واحد اللابا أن لغا قادين داني الأراب مو يو كين مركي حسوق <applause> ودعا يي أي أن مرنا موشين وحش حنشي حا إسلام مركاسين الدولة دي سي الدولة دي هي كدن بي يي كين يي كتالي يي حسوقا سي ولا مهور جاي نين عدالد haweenka magaalada wajeer oo taageere ka helay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ayaa nabad ka suurageliyey magaaladaasi oo amnidare ehel u noqotay sannado badan waxaana kunyoagaqooameeyadii magaaladaasi laga bilaabay barnaamijyo dhaqaalaha lagu kobcinayay islamarkaasina dadka wax lagu barayay nabadana lagu adkaynayay